munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo gaasimay isla markaasina lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka qabsoontay howlka hay'adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaaki Axmed Maxamed Geelle Daacar, wasiir dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Cabmuud, guddoomiyaha ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda isagoo ka warbixiyay fursadaha shaqo ee dalka uga bannaan iyo sida ay dhalinyaradu uga faa'iidaysan karaan. waxaan hadaladiisi ka mid ahaa hay'adda shaqaalaha dowladda iyo hoggaankeena wuxuu noqon doonaa dhibaatooyinkaas tirada badan waxaynu ku faadiday maalinta xilkaale inay soo cusubano oo dhibaatooyinka saxda ah ee bulshadeena yaala aynu hoos u eegno. waan kusoo noqon doonaa kulley wadahadal iyo su-aalaha iyo jawaabahooda. wuxuu maalinka idin furayaa barnaamijka idinkana waa idinku soo dhoweynaa. waan idinka mahadcelinayaa kulanka inaad soo ajiiteen inaad ka soo qayb gashaan. isla markaana waxaan kasii mahadcelin doonaa wadatashiga iyo aarada dhalinyaradu isweydaarsanayso inay noo noqdaan insha allahu tacaala kuwo minabara oo wixii shaksiyan inagu xidhan, wixii bulshada iyo dowladda inaga ka xidhan, iyo wixii bicii ilaahay inaga ka xidhan inaynu ka tashanayno barno innaga dhexdeenna aynu ka tashanay dhibaatooyinka ay dhexyaala. waan rajaynayaa been aad u wanaagsan oo arrimahaas oo dhan aynu ka tashanay inay noo noqdaan mas-uuliyiinta kala duwan, dhalinyarada jibooyinka kala duwan ee kuwan ka soo ajiibay, dhalinyarada qurbaha ka timid ee naftira aynu ka xusuuban doono inaan qabooyina dardaan iyo waano iyo wixii iyo wixii arkayaan aynu ka tashanno. goobteenani waa goobi noo furan, xaruntana waxay noo noqon doontaa xarunta tashiwadaaga ee dhalinyarada dhibaatooyinka haysta aynu ka faadino. waxaan rajaynayaa gebagabada kulanka inaynu xal rasmiya u helno dhibaatooyinka qofka qabsada shaqa door marka uu yahay, iyo haddaad doonayso shaqa inaad hesho maxaa fursadahaaga shaqo kordhiya. shaqooyinku inaad doonato fursadaha laga yaaba inay ku horyaallaan oo haddii aad kow iyo laba iyo saddex qabato laga yaaba inaad walaalkaaga uga dhawaato tartan iyo dadaal. waxaa kaloo ila taalo dadkeenna qaarkood shaqay heleen, laakiin shaqadii markay heleen waxaa laga yaaba inay ku dhex aajiseen, inay ku dhex horumari kari waayeen, inay ku dhex guulaysan kari waayeen. waxaa laga yaaba jawaab degdega naftiisa inuu siiyo ah ninkaan la shaqaysan kuusan bannaanayn ama isu reebaydaa ahayn. waxaase laga yaaba hadduu waxyaaba kala qaban lahaa inuu qofka mulkiilaha ama dowladda ha noqdo ama meel shirkad gaaloodaya ha noqotee ama hay-ada noqotee inuu ku bas ilaha inuu dalaco oo isaga darajo sare gaarsiiyo maadaama sheegooyinka qaarkood ama shiyada qaarkood qofkaasi qabtay. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja, waxaana uu yidhi ururka Soolja ama saxafiyiinta Soomaaliland waa gruubka ama waa hay-adda ugu badan ee u dooda xuquuqda shaqaalaha. maalin walba waxay warbaahinta iyo telefishinada iyo warbaahinta kala duwan ee dalkani qortaa cabashooyin la xidhiidha shaqaalaweynaha Soomaaliland, hadday tahay kuwa dowladda iyo hadday tahay kuwa madaxbannaanba. runtii cabashooyinkaasi qaarkood waxbaa laga qabtay, qaarkoodna guli way taagay. maalintana sababta loo sameeyey waxay ahayd cabasho ka timid shaqaalaweynaha duubka oo duruufo ilaa hadda taagan waqtigaana taagnaa runtii ay la soo darteen. xukuumadda Soomaaliland waan uga mahadnaqaynaa in ay hay-adda shaqaalaha uga samaysay macad ay ku tababarto shaqaalaha dowladda, taasoo runtii wax badan ka taray geeddi-socodka iyo hanaanka shaqo ee hay-adaha dowladda. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, waxaana uu dhalinyarada dalka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxay wanaagsantahay in dowlad yarayba dadka loo doono in ay shaqo qabtaan marka ay ka baxaan jaamacadaha, taasina dadaalkeeda waa la wadi doonaa. oo sidaa dowlad weynka 6,200 ee qof ee ay ahaayeen markii ay qabsaday dowladda ay u gaarsiisay ilaa 8,900 ay u gaarsiisay, ayaa hadda kalena loo gaarsiisaa. hay-adda shaqaalahana 1,100 markay taxaan ayaa qaadi doontaa sida ku rajo weyn ahayd. qolooyin fara badan oo imtixaanka la qaado imika uu ka mid yahay ninkaan kana xiriirinaya oo halkan imtixaan ku gareyna waa ay jiraan hay-adaha dowladda, hay-adaha sibilkaana iyagoo imtixaanka way qaadaan. runahaanteena waan ku qaybgalaa kuwaana hay-adda shaqaalahana waa in la reebaa in dadka shaqada aan lagu gelin sudaan iyo caaqib iyo wasiirdoon aan lagu gelin, taasina way soo gabaabsanaysaa. waan umaraynayaa imika hay-adda shaqaaluhu way abuurtay in banaadkoonkii shaqaal dalku ku taxtamid ah in la sameeyo,
doodani ayaa ahayd mid aan horey nooceeda dalka loogu qaban waxaana lagu faaqidayay sidii dhallinyarada dalku fursado shaqo uga heli lahaayeen dalka doodanina waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda shaqaalaha dowladda aadan cadiid kalsan tv hargeysa